أطبق اللبات أطبق اللبات أنت أقول أو أدينتس أطبق اللبات الحسين الحسين تيس أنت أقولاتي أوكي بجيا بجيا يا ديري يا ديري اللبان ديري مجرو اللبان كأموس مجرو labo boqol laba iyo toban ana aqbal ku adeysay waana ansax kulanka wadajirka ah ee labada qalee baarlamaanka Soomaaliya ee ka qabsomay halka iga dambeeyso oo ah xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho isla markaana garwadeen uu ka ahaa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa lagu ansixiyay afarta cudub ee qabyatirka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo in dhawaanahanba xildhibaanada labada qalee baarlamaanka Soomaaliya ay doodiisa u jilba laabteen hayeeshay kulankan ayaa ka duwanaa kulamadii hore maadaama la ansixinayo afartaas cutub ay xildhibaanadu aad uga doodeen soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ay soo gudbiyeen guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka ee labada aqalee baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa si guud u gudagalay in ay ansixiyaan cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad isla markaana labada aqal ay kala codeeyaan okay hal la tiriyo hal la tiriyo هلا تريو شغل البدينة فدي جمانت وحصو حاضرتي لو بقول لبي طبعا وأه قولها الشعب كبار لما كان صومالي هلك قولها أقل كسرة يا هين لبي أفرت مدنى سداس أي قوة نقول يان لو بقول أفر يكون تن مدنى إسلام كان أي عد أغلبية دا قوة سحيان أفرت عتوب دو دي سوسا إدلاتي دستور كم الجار كأه سد وكل واقعية نتيجة قدومية شيخ آدم محمد نور آدم بدوبي إلا بان دي مجرو إلا بان كآموس مجرو لابو بغل لابو يتوفي لانا أقبل قوة ويسي وانا أنصح سدا درادو دستور كي أفرد وأنصح ما شاء الله آتي آدم مع سنكهين intaas kadib gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ayaa uga mahadceliyay xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay intii ay socotay dooda iyo sidoo kale dadaalkii loogu gudagalay dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya baarlamaanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay muddo 12 sano ah baarlamaanadii ka horreeyay oo baarlamaanka 9aad iyo baarlamaanka 10aad ay u suurtagal weeyeen fursadaan weyn ay helaan maalin taariikhiga ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummada Soomaaliya soo jeedeen marka waxaan u mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii muddadii anagu aan soo shaqeynaynay ay si dhow noola shaqeynayay waa ugu mahadcelinayaa guddoomiye Xuseen Iidow oo guddi hoggaaminaya iyo tiimka kale iyo xubnaha dhammaantood oo runtii shaqo adag muddo kooban aan ku qabannay waxaan si gaar ah sidoo kale u mahadcelinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlwadeennada iyo la taliyaashaba oo muddadii maalmihii halkan aad fadhideen iyo ka horba muddaha hal sano ah sanad baa ka soo wareegtay maalinka aan la xilka la wareegnay sanadkii hore maaj 29-keedii ahayd maantay sanad kadib in guul weyn la gaaro oo shaqada weyn la qabtay waxaan ugu mahadcelinayaa runtii guddiga madaxa bannaan howlwadeennadooda iyo mataqaana la taliyaashooda sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Xuseen Iido isagoo xildhibaanada kaga mahadceliyay ansixintii iyo aqlabiyadii ay ku ansixiyeen afartii cutub ee laga soo gudbay baarlamaanka 9aad wuxuu soo sameeyey ansixitaanka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira farsamooyinka farsamada oo dastuurka dhammaystirkiisa looga baahnaa iyo xulashooyin baarlamaankii 10aadba na wuxuu sii gudbiyey xulashooyinkii iyo arrimihii wada xaajoodka looga baahnaa ayuu xulashooyinka sii sameeyey baarlamaanka 11aad ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu si dhab ah oo u gaaro natiijadii wada xaajoodka siyaasadeed looga baahnaa ayaa maantay nasiib u yeeshay inuu si kama dambaysa u gudbiyo afarta cutub ee ugu horreysay ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa kaga mahadceliyay xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadaalkii iyo juhdigii ay u galeen dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka cutubkiisii 1-2-3-4 waxaana uu sidoo kale xildhibaanada u sheegay in fasax ay galeen muddo 2 bilood ah maadaama 4 bil ay shaqeynayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya
maanta waxaan idin sheegaynaa ka gudoon ahaan kalfadhigi afaran maanta waa noo dhamaaday waa fasax maalmaanka saacadaan laga bilaabo laba balan soo nasta soo cibaadeysta imaartay ilaahay toofiq hanu waafajiyo fadhigaani maanta waa noo xidhiidhay nabad Allah isku kaan keeno Abdulqadir Maxamed telefishinka CBA xarunta golaha shacabka Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet